kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel ka saada faa adduunka naga daawanaysan soo dhawaada xalay abaaro laba saac iyo dheeraad qalalaaso baan iyo dagaalo ayaa ka dhacay gobolka Sanaag dagaaladaas oo u dhixiyay ciidamo argagixisada Soomaaliland ah oo dad shacab ah ku laayay gobolka Sanaag arintaas waxaan ka wareysan doonaa wariye Maxamed Maxamuud Kowte oo dabcan arimaha si fiican ula socday assalaamu alaykum walaal bal iiga waran xalay arintii dhacday bal sidee wax u dhaceen ciidamada Soomaaliland sida wararka lagu soo gaarayba waxay soo galeen suuqa hoose kadib iyagoo dadka qaar bartilmaameedsanaya oo leh waxyaalo amniga khatar ku ahay suuqa soo galiyeen marka dadkii suuqa hoose jooga bartilmaameedsaday marka hadda xaaladu waa degan tahay laakiin isku dhacyo xoogan baa xalay ka dhacay saas xawli ah xalay ka socota magaalada dhexdeeda okay ciidamada Soomaaliland ma waxay target ka dhiganayaan suuqa hoose dhulbaantaha jooga mise dad gaar ah ayay u socdeen waxa jira ismaandhaaf dadka ku dhaqan magaalada Ceyri Gaabo gobolka Sanaag waxay la kala aaminsan yihiin qorshe kala duwan sida maamulka istiqaatuwa iyo Soomaaliland dadku ay kala daabacsan yihiin xaafaday kala degan yihiin labada daabood marka ciidamada Soomaaliland ba xalay waxay soo galeen suuqa hoose halkaas ay ku sugan yihiin dadka kada SSC iyo midnimada Soomaaliyeed aaminsan kadib midnimada Soomaaliland iyo booliska ayaa yiri amniga ayaanu halkaa ka suganaa kadib shacabkii ayaa isku riibaad wax dhacay halkaa isku dhacyo waaweyn iyo dhaawac okay warbaahinta Soomaaliland ama warbaahinta oo dadku ay u qoraan lacagta ku bixiyaan waxa ay sheegeen in ciidamo sool ka yimi ay soo weerareen gobolka Sanaag arintaas bal sidee kuula tahay bal maxaad ku cadeyn kartaa ciidamo sool ka yimi oo magaalada Ceyri Gaabo soo gaaray ilaa hadda ma jiraan laakiin dadka shacabka ay ku dhaqan magaalada Ceyri Gaabo taageersan qadiyada SSC khaasimo ayaa iyo ciidamada Soomaaliland ayaa iska horumaad ka dhexdhashay kadibna iyagoo beegsanaya dadka taageersan qadiyada SSC bal waxaad iiga warantaa tusaale ahaan ciidamada la keenay waxaa la dhahay ciidamo RRU ayaa dadka toogtay oo dabcan dhaawacna waa jira wax dhimasha ma jira horta bal dhaawacan aynoo dambeeye hadda wararka soo gaaray wax dhimasha ma jiraan laakiin waxaa jira dhaawacyo kala duwan oo isbitaalada la gaarsiiyay magaalada Ceyri Gaabo ee gobolka Sanaag oo ayaa lagu dabiibayo okay meeqaad ku qiyaasi lahayd wariye wararka nagu soo gaarayaan ilaa 700 qof oo ayaa ku dhaawacmay isku dhacyadii xalay ka dhacay magaalada Ceyri Gaabo oo u dhexeeya booliska Soomaaliland iyo dadka shacabka ee taageertan qadiyada SSC khaasimo okay hadda xalku maxuu ku jiraa in ciidamada SSC ee gaarka ay ay u ruqansadaan dhankan Ceyri Gaabo Soomaa ileen dadka deegaankaas degan waa dad isirhaan iyo tolahaan baa la wadaaga dadka SSC sidoo kale adigu xudun awrboogays deegaanada dhulbaanto dhan Soomaa in ciidamo toosa loo diro Ceyri Gaabo oo dhulkeena aan qasab ku qabsano sidaad sheegtay xalku wuxuu ku jiraa in magaalada Ceyri Gaabo magaalo la wada degan yahay dadku ay wada degan yihiin waa magaalo fac weyn marka in la wada deganaado magaalada baralal lane baa loo degan yahay si nabadgelya loo deganaado iyagu dhexdooda iska ilaaliyaan wixii carqalada ku dhex imaanaya dadka kala waxaynaya walo walaba loo daayo qadiyadeeda iyo waxa iyagu doonayaan saa unba xalku jiraa xal kale meesha yaalla ma jira okay warar kale deegaanada kale aad sheegtana haddii xaaladdu ay ka tig karo dhanada insha allah tallaabo sharciya ayaa halkaas dadku ay ku hanweyeen inay ka geystaan deegaanada okay bal wariye bal waxaad ii sheegtaa deegaanada Ceyri Gaabo sidee loo kala degaa deegaanada Ceyri Gaabo hadda aan hoos kugu sheego suuqa hoose waxaa degaa hartiga dega meesha waqooyiga galbeedka waxaa degaa suuqa sare marka suuqu saas uu kala yaallaa laakiin dadku way wada degan yihiin awalna wada deganaan jireen laakiin qadiidaha suuq raabsan yahay
قضيه ده يا ركتي اوكي waxaa hadda soo baxay warar sheegaya in ciidamo fara badan oo RR iyo military ay kusoo wajahayeen in saacadaha nagu soo aadan magaalada Ceyru Gaabo halku ma waxa uu ku jiraa in qori caaradi nin walba dhulkiisa uu ku xukumo mise xal kale iimaan doona hadba Ceyru Gaabo waxa qabto shacabkeeda ayuu ku xiran yahay hadii qadada la sidaayo ay dadku qadiyadoodu ay nistaagto yani waxay aaminsan tahay ay shaqayso xalku imaanayo meesha nabadda ka dhalanta laakiin hadii xaaladu ay sidan u cakarato waxay u muuqataa in xaaladu ay ka sii darato marka u dambaysa hadii la isii farageliyo oo maamulka Soomaaliland dad baa kale kasoo horjeeda aan rabin dad kale waxay rabaan maamulka Soomaaliland inuu Ceyru Gaabo ka shaqeeyo marka xaaladu waa Ceyru Gaabo marka hadii nabadda Okay, tusaale ahaan bal ma niman horgolo ah baa jira oo dhulbaanta ah oo ilaa iyo hadda 8 bilood aad ogeyd dagaaladii dhex maray dhulbaanta iyo reerkan Andariskan ee dhulbaanta iyo Isaaq ma rag horgolo wali ku jira oo dabcan deegaanahan Ceyru Gaabo ka soo jeeda maamulkan argagixisada Soomaaliland waan sida wararka aan nagu soo gaareen wararku aan waxa jiraan mar hore u shaqeeya maamulka Soomaaliland oo markii horeba la falgalay oo ilaa hadda la shaqeynaya oo deegaanada ka soo jeeda gobolada Soomaan iyo qaybto marka way jiraan midmid fara ku turista aan laakiin de moral iyo kalsooni ay ku shaqeeyaan ma haystaan oo dadku waxay aaminsan yihiin qadiyad kale oo ay tan si qaas ma yiraahdo marka way jiraan midmid fara ku turista oo halka ku dambeeya ku hadhay oo dadka dhibaato u keenaya sida ay wararku sheegayaan dadku ma ugu soo rabayaan maqaatiyaasha halka ku sugan Okay, wariye. Tusaale ahaan waxa tahay ninkan deegaanada Sool Sanaag ee caan ka soo jeeda. Waxaan arkaynay magaalada Muqdisho markuu madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo golaha wasiirada ay tageen xildhibaanadii direed ama xildhibaanadii Isaaq waxa ay taagan yihiin tusaale ahaan inay aflagaado qaawan u geystaan dadka ka soo jeeda Sool Sanaag iyo caan. Tusaale ahaan iyagu xafiis kama furan magaalada Muqdisho ay ku gudbiyaan fikirkan gooni goosadka ah oo dabcan iyagoo mushahar ka qaadanaya dowladda Soomaaliya bay waxay aaminsan yihiin ama iyagan xafiis ku lahayn in Soomaaliya la kala gooyo bal sidee u aragtaa xildhibaan maareeye iyo xildhibaan laba qof oo kale oo dabcan ummadda reer SSC aflagaado baahsan u geystay waa dhegeystay wararku sida ay sheegayaan qadiyadaha way kala cadyihiin in astay khaatuma iyo gonu goosadka Soomaaliland dadka aaminsan qadiyada astay khaatuma iyagu waxay rabaan Soomaaliya inay walaalahood la midoobaan ay ku biiraan walaalahood halkaana ay wixii xaq iyo xuquuq lahaayeen ay ka helaan maamulka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho dadka kale ee Soomaaliland ka soo jeedeen Muqdisho joogaana waa dad aan dee u turan aan arxan soonaan ka lahayn midnimada ummadda Soomaaliyeed waxayna doonayaa inay si hoosoo dhabar ku muuqdo inay ku shaqeeyaan Soomaaliland marka taas waa laga soo gudbiyo dadka aragtida qiimeeya siyaasaddii Soomaaliland ee SSC waa dhimatay marka wax ka jira ma jiraan sida ay dadku aaminsan yihiin deegaankan ku dhaqan Okay, xildhibaanadii Isaaq ama direed dhammaan way is-urursanayaan iyagoo dabcan raba in ay mooshin ka keenaan xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo gaaminaya. Bal arrinkaas wari ahaan dabcan sidee buu kula muuqdaa? Wax xil oo ay ka qaadi karaan baarlamaanka majority de ummadda Soomaaliyeed iyo baa ku badan dadka midnimada Soomaaliyeed aaminsan marka baarlamaanka mooshin ma horkeeni karaan oo dee awood u taaleeg ma hayaan marka dadkuna waxay aaminsan yihiin soomaalinimo iyo soomaali weyn marka xubno ka tirsan maamulka gonogoosiga soomaaliland muqdisho ku jooga ma kuwo saameyn weyn ku yeelan karaa casiraada wasiirada wasaaraha Okay, waa mahadsantahay kaasina wuxuu ahaa wariye Maxamed Maxamuud Kawute oo ku sugan gobolka Sanaag nagana warbixinayay xaaladihii ugu dambeeyay iyo shaqooyinkii dagaaladii ka dhacay gobolka Sanaag wariye boqolkiiba boqol waa mahadsantahay barnaamijka sii shar gareeya hoosna fikirkiina igula wadaaga chow chow